munaasabad lagu caleemasaarayay nabadoonka beesha gabale muuse ee agoonyar gaabane ayaa maanta lagu qabtay magaalada jawhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle caleemasaarka nabadoon maxamuud maxamed axmed suldheere ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonada gobolka shabeelaha dhexe waxgarad iyo ganacsato nabadoonadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka cusub ee nabadoonka beesha gabale muuse ee agoonyar gaabane ayaa kelmado dhiirigelin iyo dardaaran ka jeediyey goobta waxaan maanta isugu nimiday in oo cid oo agoonyarka ka mida oo beesha gabale muuse la yidhaah aan noo yeetay waxay tidhi waxaan rabnaa inaan nabadoon samaysano waxaan dhahna waa ka aqbalnay anuku agoonyar gaabane haddaanna waa ka aqbalnay in oo maanta la duubayo ay tahay caleemasaarkii nabadoonka yaraankii agoonyar gaabane gabale muuse maadaama la duubayo soomaalidu waxay tiraa kaligaa ogaay iyo lagula ogaay waa kala roontahay marka bulshaweynta soomaaliyeed ee ku nool gobolka shabeellaha dhexe waxaan ogeysiinaynaa inay nala ogaadaan arrinkaas beesha agoonyar gaabane maadaama nabadoonkii yaraanka uu mar hore geeriyooday allah u naxariiste haddana mid cusub beeshu ay samaysatay wax kale kuguma yeerin annagu markii annagoo uga kara walaalnimonima sii xiga maadaama agoonyar gaabane gaabane maxamed annagoo agoonyar gaabana dhareertirkiisa beesha uu kar annagoo ka soconana waa ku qaadanay nabadoon waxa waaye waxaa loo duubaa in uu ummaddiisana wax u taro gobolka wax u taro dadkiisa wax u taro waxaa jirta ilaahayna aayaddiisa waxuu ku yidhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa waxa waaye cadaalad fal walaalkaaba ha ahaadee nabadoonku waxa waaye inuu cadaalad falo qaraabadiis u cadaalad falo maaragtay kulli ay dadku isugu mid noqdaan walaalihiis uu la shaqeeyo anukana aan la shaqayno magaca nabadoon ninkii yaqaana waa yaqaana magaca nabadoon ninkii yaqaana qaabku uu nabadoon yahay ayuu ku dhaqmaa nabadoon waa samakatalis nabadoon laba walxaato uu kala baxaa mid waxa uu leegyahay beesha dooratiyo uu leegyahay soo u dhaqo uu yaqaanaa soo ula socdana waa yaqaanaa midna beelaha kale u dhaqaa beeshiis inuu gadaal marsado ayuu beelaha kala dhaqaa marka waxaan leenahay midka beelaha kala dhaqo oo beesha abgaal dhaqo oo beesha agoonyar dhaqo oo beelaha kaleoo kula degan oo diriska a dhaqo allah ka dhigaan lenah waxaan soo dhaweynaynaa nabadoonka beesha abgaal gaar ahaan gabale muuse loo duubay aad baan usoo dhaweynaynaa waana u ducaynaynaa waxaan leenahay nabadoon soo dhawow waxaan leenahay noqo kii bulshada anfaco waxaan leenahay kii gabale muuse anfaca noqo lixyaatuuma walxaatana haddoo lagu kala caloolfaayaw lixyaatuuma walxaatana lagu kala caloolfaayaw cudurya caafimaad lagu kala caloolfaayaw ugu dambayntii nabadoonka cusub ee beesha gabale muuse ee agoonyar gaabane ayaa sheegay in si wanaagsan uu u gudan doono waajibaadkii loo xikmaday annagana waxaan ballanqaadaynaa sida aad maaratay noo ajiibteen inaan idinla shaqeyno inaan beesha maaratay hadda duubatay ee gabale muuse inaanan ku ekeyn ee beesha abgaal ismaan oo maaratay aan maaratay nabadoonkooda aan ahay soomaaliyeed waxaan ahay beesha maaratay soomaaliya ee gobolka shabeelaha dhexe nabadoonka maaratay ku shaqeeyo oo loo sameeyo insha allahu tacaala inaan idinla shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa waxaan idinla shaqeyn doonaa maadaama aan ahay nabadoonka hadda ugu dambeeyey maanta ugu dambeeya wixii laga dambeyn doonaa laakiin nabadoon la duubaana ugu dambeeyo waxaan ahay nabadoon maaratay abgaal ismaan waxaan ahay nabadoon soomaaliyeed gobolka shabeelaha dhexe oo dhammaan beelweynta gobolka shabeelaha dhexe oo ka shaqeysa nabadoonkoodii ayaan ahay waan u noqon doonaa insha allahu tacaala waana mahadsantii saad ugu soo qayb gashay cali taliye cabdi shabeelle tv jawhar